iyo xadgudubka dagaalka ay sameynayaan in ay garanaysaa si xaragala u dagaalamaan baan ugu baaqnay. Hadday joojin waayaan faldembiyeedka dagaalay geysanayaan, waxa weeyaan meesha gacanta geliyaan baan annaguna gelinaynaa. Waxa weeyaan marka faldembiyeedka ay geysteen waxaa ka mid a oo ummaddoo dhan wada og tahay in ay dumar ay qabeen laayeen oo magaalada gudaheeda ku laayeen. Kow, gunnimo gunnimo. kii u dambeeyey, kii askariga ahaa oo wiilkii aabi jaranka ahaa, halka ninkii jaranka halka lagu dilay, wiil u dhalay baa nin dilay, waa Hargeysa jooga. Kow, waxay kaloo sameeyeen dhac iyo magaranaysaa bilaqaysi dadkii ku dhex noolaa iyaga hantidoodii, waxaa ka mid a yarkii kontroolka dukaankiisii oo dhan isagoo u guuraya jigjiga, dukaankiisii oo dhan inta la leexsaday oo la xiray, lacagtiina la qaatay. Markuu yidhi waxay siiyana yidhi digreeto, waxa weeye esna ka soo baxdaa unbaa lagugu siin karaa, taasina mir bay ahayd. Waxaan kale oo ognahay ninkii magaranaysaaye meesha la yidhaahdo berbera, dhulkiisa la qaatay ee layidhi tolaaye tolaaye waa lay dhacaya, dhulkiina waa maqan yahay. Intaas aan sheegay waa tacadiyo dad shacaba oo deegaanka la noola iyagoo deegaanka deganaa ay ku sameeyeen. Tacadiyada kalean ognahay dad waddada marayay oo magaranaysa baabuurtii bariya galbeed inay jidka u galeen dad kala degeen oo laayeen. Eegadda waxaana ognahay dadkii korontada iyo korontada u shaqeynaya iyo danta guud waday intay maxbuus ahaan u qaateen ay yidhahdeen waxaan ku qabanay dagaal, oo waxa weeyaan dal qaarna ay laayeen markii dambena qaar soo sii daayeen. Intaasoo tacadi micnaheedu waxay muujinaysaa inay tahay dagaalka dhan ah garanaysaa bini aadan nimira, inay tahay tacadi dagaal, inay tahay faldembiye dagaal, intaasay muujinaysaa. Waxa weeyaan marka annagu intaba intaas iyagoo samaynayaanu baaqaynay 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 baaqaynay. Hadda gawaarida halkan taagan 8 gaari nin baa kaxaystay. Ninka kaxaystay waa kee? Waa ninkii reer buu hoole ee dukaankiisii iyo lacagtiisii been umada u sheegnaligiso. Miyaad aragtay laami ku yaalla magaalada Boohole adduyadana been baad u sheeg oreya dhegiso nin solomadiyaanay wana kuma hadlayaa dhegishaniyo Boohole kaliya ma xirna wataalaa xiran meel aniga ee xidhan hay sheegniyo umada meena ugu sheegniyo oo meela kala sheegniyo war gudisko inaad aad dhigayso inaad aad dhigayso galmudka war inaad aad gudisko galmudka gudisko kale gudisko kale ma isku waa mul baan inaad aad galmudka habar jiclo hanu balaayaa afna qabatay baa la saaran tv-yadii baa la soo duubay facebook-ii baa la fariisan laayay hantidii oo dhan halkanay taallaa war dadka ma la hadalnaa mise habar jiclo hor carareysa waaya warbidkan afka burbursan hadduu soo toosay waxa weeyaan adduun ciriya dhulma kala oga ma wuluska walay ka tahay bil waa iska af burbursan yahay ilka dhuxul halkan taagaya taqsiin iyo balaay ayaa ugu jirta. Waxa weeyaan marka war dadkaani way soo hadleen, dadkii hantida lahaabaa hadlaya, dadkii loo waday baa hadlaya, deegaankii laga soo raray baa waxa weeye hantidu waxay leeyihiin war hantida sii daaya. Annagu gawaari ma haysano, laakiinse isusocodka waa joojinay. Annagu haddaanu nahay meesha daarood haddaad maqli jirteen dowlad baad dowlad waxay saartay cuno qabateen ama Maraykanka Ciraaq saare cuno qabateen ama Eeraan, annagu danu daarood nahay oo reer ahaan baan ku saarnay cunqabateen cunqabateen ayaanu saarnay iyo dowr. Waanu ogaanaynaa marka balciddii hor dhimata maatada magaranaysaa reer Laascaanood inay hor dhintaan iyan iyo dowr uu magaranaysaa maanta miyay cayiman tahay waqti bay leedahay mise waa sida inaadeer horta intii aan sheegay qodobadan sheegay anigu waxaan ahay wariyaha ciidamada xoogga SSC. Haddaad maqli jirteen ciidamada xoogga dalka, haddaad maqli jirteen oo lasoo maanguuriyey weeye, waa ciidamada xoogga SSC. Waxay qoreen bayaad dheer oo ku saabsan in xuduudaha la xiro. Daaroodna waa nagala shaqeeyey oo meeshaa ogaadeen Itoobiya nala yaalla, waxa weeye way nagala shaqeeyeen. Waa soo dhoweynaynaa
sababta waxa weeyaan watacdiyo dagaal way geysteen reerkan oo intii hadda aan sheegay hantii inay dhaceen dadku laayeen iyaga dhex joogay gawaaridii dadkii lagala degay intaa way geysteen tacdiyada ay sameeyeen waxaa ka mid ah dagaalku waa la isdilaa dagaal laba nin isku hortimaadeen tacdiyaday geysteen waxaa ka mid a dadkii xoolo dhaqatada ahaa ayaa xoolahoodii inta loo tagan la qaadanaya oo la xabiraysanaya haddii dumarna joogeen hore aba loo sii qaadanaya xagga cagtan hadda waa etoobiya tan buu hodlaa ka daran tan waa ti etoobiya tan waa ti etoobiya buu hodlana waa sidoo kale ha marka waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal oo ummadda soomaali weyn u sheegaynaa waxa weeyaan waxaani waxa weeyaan waa reer yar oo waxa weeyaan haddii aad maaragtay dhangad ku dhufato ay wada dareemayaan xanuunku waa wada gaarayaa dad maaragtay ma ahan wax qarsan kara asturan kara mar walba mar hore cabaad lagu dhufta wabaa haye wardaaroodow su socodka shacabka war shacabka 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 war shacabka aye war shacabka daarood war shacabka daarood baa anagu imisaanu lahayn war imisaanu idin lahayn war waxa shacabka daarood ay ku samaynaysiin oo ka dhan ah tacadiga dagaal joojiya haddaad dagaalamaysiin barxadda imaada waxaa ka mid a tacadiga dagaal waxaa ka mid a dhegayso aan ku dhamayo tacadiga dagaal waxaa ka mid a buurta saydka dabadeed inta madaaficil a dhigtay madficiiba waxaa lasoo dhaafinaya iskarigii la dagaalamayay iyo ninkii xabadda isugu jirtay markaasa masaajidka iyo isbitaalka lala aadaya haddaanu nahay ciidamada xoogga s s ku soco sector wuxuu wanahay anaa waktiga ini haya iska soco anaa ini kala hagayo anagu haddaanu nahay ciidamada xoogga s s dagaal sharaftii waa la dagaalannay sharaf baanu kula dagaalannay tacdiyada ay geystaan baaq baanu ka bixinay waxba way ka qaban waayeen hadda sidaa aanu gabaarida u hayno oon xuduudaha u xirnay hadday tacaddi sameeyaan dagaal waxaanu anaguna samaynaynaa meel walbay gacanta geliyaan baanu gelinaynaa taasoo waa mid isu socodka gaadiidka xuduudaha lasoo xiray waxaa soo dhammaystiray guud ahaan 30 guddiga ah iyo garaadada waxa weeyaan shuruudnuna waxa weeyaan ilaa ay waxa weeyaan snm ciidamada ay kala baxaan deegaanka ciidamada xooga dalka xooga s c ee qaatumo ilaa ay dhammaan ay ka wada baxaan waxa weeye isu socodka u xirnaanayaa haddii la furayo isu socodka oo dib loo furana shuruud iyo damaanad waxaan ahayn lagu furi maayo yaa wax ka bedeli kara ciidamada s c baa baaqaa soo saaray aye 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 dowlad guuraysa daarood iga dheh cuna qabateen reer kala saaray iga dheh ma jooga umaleena war waxaa ku ori baabuur wiilku wuxuu leeyahay dadkan baabuurta bil ramadaan waa ognahay bil ramadaan inay tahay laakiin dadkan annaga asxaan nagama dhexeeyo noo bisheere dhaqan talyaaniga wax intaa la eego asxaan oo naga dhexeeyo annagi iyo dadkan hadda wax u socdeen ma jidho waa horay sheekada soo dhammaatay waa hore bay soo dhammaatay meel walbo dhulka iyo jid walba ay leedahay qoomiyadda daarood waa inay albaabada u xiraan dhinacan iyo geeskan iyo geeskan annagaa ka degan caloosheena ku jiraan caloosheena iyagoo ku jiro bay waxay isku taabteen dadkii aan ku indhikuulanayna daraawiish waa ku indhikuulanaa buqsi billaahi aniga naag majarteena ahay adduunka ilaahay darwiish waxaan ugu jeclaa dhulbahanta anigoo naag majarteena waa ku indhikuushaa geesiyadeyni libaaxyadeyni bay isku taabtaa garaadyadii baa hadlay waxay dheheen waa in jadadka iyo waxoo dhan la xiraa hadalladii markii hore waxaan u malaynaya dadkan waxaan ku ori way fahmi waayeen hadalladii ay garaadada dhaheen in meel walba lasoo xiro ay yiraahdeen dadkan waa iska dhag adeegeen maantay marka haysataa actionkii maantay ee garaadada ay ku hadleen actionkoodii maantuu dhacay because qofka hadduu ku dhaho anigaa iskale jidkan maantay anigaa iskale wax kuu maraaya ma jirto xataa loor waxaan kuri sokor ha noqoto kuuma maraya haddaan ku dhaho waa inaa maqashaa dee anigu qasab adigu iguma lihid aniga adigana qori caaradiisaa naga dhexeeyo sidee ugu fakaraysaa doqonnimadaada sidee ugu fakaraysaa inaad intaad raashin aad koonfur ka keentay uu kuu dhex maro dhulaan aniga leeyahay
دينعنا عن متقانا عاد حبتك وضو ضدكم ما دقمي وملايين مياي حنوسين ما هدي متقانا اي متقانا مسكحضو سكر وشقينا يسا والله انت نقاري ويرتاي وحد عدون تحتا شعبك ضدك اني نحمر وين هرت ايجا جاوي بلابه وواكا ويليا ميقاد اللي يري مغالو ذو كدل هرقيسو اي ولي بي ايجا رأبتو ايهين او ولي بي اي ويلا شاسي لول دارود اي سنجوغن ايجا بناسي اي ايجا قاركود اي دالين اي قاركود اي لما او دالين اي اي دلين انو ولي شخصي اي دور لول دارود جوغ ولي لما دلين لكن هدي جوجون وايان دادك شعبك اه اي قماد ايان اخصم بالله كوة قرو وجوغو يكو بوساس جوجو غناصياش حتى شركه دابشيل الله كديغي وافرونينا مود مود هديسن هارين ولاس في قنايا بيكوز نبدي ايغا ديده اي وناغي ماشي ن جوغا ليري دول باليدين دول كينا كو اكادا وحوا مقلي واين اود صدن سنه بان بخه اهين صدن سنه هداد وخ اهين ده شركاس ن لو ما كينا انغ ربات لو ما كينا هبا خبق اي هودش دش ما يقانو قرع عارديسة دول كيسة كاكاري ما انتنا اديغو دادك كو قادي وح دول قلين هكو سو مراينا مجرتو بد هدين نقوتنا بد انديان اوشيان كا ايا بد كلابا انجاين مران ميقد كدود ما قبنا دكد قرعد حتى قنع صياش الدارود اغسو دين الجيرة دكد بربرو واكا ممنوعنا دكد قرعد بيكسو دقان شخص الدارود بسلس اه او دكد بربرو وح اغسو دي كران ملح وهر ميكروفون قادنه دكد غرعد بي اوغ سو دغاين قوف ولبا او دارودو غنخصدا بوساس اي وخي اوغ سو دغايان اي وخي اوغ سو دغايان غرعد حدا متقانا اي عصب او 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 كو سو خيرتو مراكيبتا وما باهنين ددكان انغه وخا ددكان نغه دخهي قور عارديسا بل رمضان اني تا وا اوغنahay لكن ددكان بل رمضان ما يقانان وخان كور درسني ما يقانان وخ كلن ما يقانا واتو